wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhirigelinta iyo maalgashiga caalamka cabdiraxmaan ducaale beelle ayaa maanta hortagay guddiga arrimaha dibadda maalgashiga iyo iskaashiga caalamka ee golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyagoo xubnaha guddigaasi ay kulankaasi su'aalo ku weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda kulankan ayaa ahaa mid su'aalo dhowr ay ku weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda waxaana ka mid ahaa su'aalihii iyo talooyinkii ay wasiirka arrimaha dibadda dhirigelinta iyo maalgashiga caalamka ay u soo bandhigeen guddigaasi aweys ibraahim maxamed oo ah xogeyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay marka maanta wuxuu ahaa kulan runtii loo gaaryaalay in maaragtay lagula kulmo wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee dowladda federaalka soomaaliya dr beyle marka arrimo badan ayay weydiiyeen xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankan waxaa ka mid ahaa arrimaha qaxootiyada waxaa ka mid ahaa arrimaha maaragtay safaaradaha iyo qorshaha cusub oo wasaaradda ay leedahay in tiro ahaan iyo shaqaale ahaan lasoo yareeyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dhiirigelinta iyo maalgashiga caalamka cabdiraxmaan ducaale beelle ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey kulankani iyo waxyaabihii looga hadlay waxauna xusay in dhammaan talooyinka iyo su'aalihii ay u soo jeediyeen xubnaha guddigani ay wax badan ka qaban doonaan sida xogeeyo sheegay waxaan ka wada hadlay umuro fara badan halmucaydiyadoodu waxay ahaayeen maxaad soo qabateen maxaad qabanaysaan xaggeed ku socotaan intaasun baan u malaynayaa xogay inay arrintu u badnayd markay sidaa tahayna arrimo laysla soo qaadqaaday oo specifics baa jiray oo ay ka mid yihiin safaaradaha iyo makanaysaa waxyaalaha kale ay wasaaraddu qabato ama wasaaradda gudaheeda ha noqoto ama dibadeeda ha noqoto iyo sida international world adduunka beesha caalamku ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhirigelinta maalgashiga caalamka cabdiraxmaan ducaale beelle ayaa mar uu ka jawaabayay su'aalo dhowr ay saxaafadda halkaasi ku weydiisay ayaa si qoto dheer uga jawaabay dhammaan su'aalihii iyo halkaasi lagu weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen arrimaha qaxootiga baasaboorka maalgashiga dalkeenna iyo xabsiyada caalamka muwaadiniinta soomaalida ku xiran iyo dadka ajnabiga ah ee madax furashada loo haysto isagoo baaq u soo jeediyey kooxaha burcadbadeeda ee madax furashada u haysta ajaanibtaasi waxyaalo boyin baa kasoo bixi doona turkiga waxaa ka socda waad ogtihiin iyo dadka olways intaa imanaya waxgelinaya qaar kaloo badanba ayaa jira imaaraadku waxyaalo badanba interestku dalaal fara badan oo interestku ah oo imanaya ayaa jira belgium baa jirta oo doonaysa inay ka samayso for example hoteelo iyo arrimo wada socda marka sabuurkeenna dheweli curdin baan nahay weli weli curdin baan nahay baasaboorkana wuu cusub yahay meelo badan oo laga ictiraafsana way jirtaa meelo weli sheeki ku jirjiraana way jirtaa weli innaga lafteeda dhibaatooyinka baan inaga dhammaan ya oo marwal waxaad helaysaa baasaboorkii hole oo wax lagu duldhejiyey dameele laga helaya kaasaa daleen dib inoo sii tuuraya in badan inoo sii riixaya maarata qaxootiga dhowr jeerna waan ka hadlay horta laba qaxooti laba arrimood baad ka dhawaajisa mid waxa dadka xirxidhan baa tii dadka xirxidhan dadka xidhxidhan ee maalin walba qaar baa xidhan oo berraa qaar lasoo daayaa waxaa jira dad inaga xidhxidhan innaga iyo dad innaga inoo xidhxidhan soomaaliya inay dhegeysataan doonaya dad innaga inoo xidhxidhan baa jira yaa waxaybayna ku xidhxidhan oo adduyadu leedahay waryaadhe nimankaa soo daaya anu waxaan leeha soomaaliya dadkaad haystaan sii daaya pliis iska sii daaya dadkaad haysataan waxalla waxaad u haysataan ma jiraan dalalka aad ka haysataan waa dalal imanaya halkan oo doonaya inana caawiyaan innaga kuwa inaga xidhina meelo badan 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 bay ku xidhan yihiin waxay ka mid yihiin soomaalida kadeedanee nimba meel isku tuuray dee la qabanayo la xidhayo ayay ka mid yihiin agagaarkeena ku xidhan yihiin dhul inaga fog bay ku xidhan yihiin markaa de dowlad aan aada u adkayn baan nahay laakiin waxaan isku daynaa waxa weeye safaaradu dhulka ay joogaan xasan yuusuf cali talafishinka qaranka soomaaliyeed muqdisho